bismillaahi raxmaani raxiim kusoo dhawaada barnaamijkan aan ugu talagalay sidii loo xalin lahaa lix geeslaha Rubik's. Magacayga waa Maxamed Ibraahim Mursal. Rubik's wuxuu ahaa architecture u dhashay dalkaasi Hungary kana shaqayn jiray jaamacadda Budapest. Waxaan ugu talagalay ciyaartan hadda ciyaar ahaan laga dhigto in uu ku siiyo ardaydiisii qaab waxbarasho sidii u fahmi lahaayeen lix geeslaha iyo qaabka uu shaqeeyo iyo sidii ay uga fahmi lahaayeen qaab dhismeedka guryaha iyo waxyaabaha ay naqshadeyn doonaan. waxaa la soo saaray 1980kii. muddada hadda aan joogno ah 2009kana waa ciyaarta ugu caansan adduunka inta tiro ahaan inta la eebiyo haddii loo fiiriyo. marka bal waxaan isku dayaynaa inaan fiirino qaabka loo xalin lahaa anigoo ku sharxayo afka Soomaaliga. Arnold Rubix oo ahaa macallin ka shaqeeya jaamacaddaasi Budapest wuxuu ugu talagalay ardaydiisii qaabka wax ugu bari lahaa soo saaritaankaasi muddadaasi 1980kiina macnaha de ma ahayn arrin ugu talagalay ciyaar, laakiin hadda waxaa laga dhigtay ciyaaraha ugu badan. xalinteedii waxaan samayn karnaa laba dhinac. qofkii rabo inuu guriga gudihiisa ku sameeyo uu dadkii yidhaahdo waa soo xaliyay bahashi waad diyaarsan tahay, waxaa macquul ah in uu fujin karo maadaama ay qeybahan u dhisan yihiin qaab mechanical ah. fujintu qeybtaasi fujiyana macnaha de muxuu ahaa uu isticmaali karo inuu yidhaahdo bahashi waa soo sameeyey oo waatan waa diyaar. taasi waa midda kale macnaha de muxuu ahaa qofki wuxuu u baahan yahay in uu u helo xal sidii uu u samayn lahaa iyo qaabkii loo macnaha de muxuu ahaa algorithmkii loo isticmaali lahaa qaab samayntii. lix geeslahan waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 6 qaybood ama 6 geeskaasi oo kala leh 6 midab oo kala duwan. midabadaasi ay leeyihiin oo kala duwan ayaa waxay yihiin midabka caddaanka ah oo kasoo horjeeda midabka jaalaha, midabka buluuga oo kasoo horjeeda midabka cagaarka ah, iyo midab gaduud ah oo kasoo horjeeda midabka liimiga ama oranjiga. 6dan midab qaybahan dhexda ku jira ama xiran ma aha kuwa dhaqaaqa. buluugan lama dhaqaajin karo, cagaarka kasoo horjeedan lama dhaqaajin karo oo waxay ku xiran yihiin qaab bool ahaan ah. waa la mid jaalahaasi iyo mid dhexdan kasoo horjeeda. marka qaybahan waa qaybaha siiya midabka ama magaca uu yeesho qaybtan. haddii aan dhahna hadda qaybtan aan isweydiino midabka qaybtan uu leeyahay waa qaybtan buluug, sababta waxay tahay midka dhexda ku jira ayaa wuxuu yahay buluug. qaybahan kale waa qaybo socon kara, kan ma dhaqaaqo. sidaan hore u sheegeen waxaa kasoo horjeeda midabka cagaarka oo asna aan dhaqaaqin, inkastoo qaybihii ayaga la jiray ay dhaqaaqeen geesaha ka xigay. waa la mid gaduudka iyo liimigana. marka 6dan gees uu leeyahay 6da midab aan u samaynahay waxay ka yimaadaan midka u dhexeeya, wuxuuna leeyahay hal midab keliya. waxaa soo raaca qaybahan dhexe 4 ah. 4tani waxay leeyihiin 2 midab, sababtoo ah wuxuu leeyahay ilaa iyo 2 gees, wuxuu yeelan karaa 2 midab. laakiin waxaa jira kuwa geesaha xiga oo 4tan ah. iyagana 4tan geesaha xiga waxa ay yeelan karaan ilaa iyo 3 midab oo xagga inta ka arki karno waa caddaanka, buluuga iyo liimiga. midkan kalena wuxuu leeyahay caddaan, cagaar iyo liimi. waa 3 midab ayay leeyihiin kuwan geesaha xiga. kuwan dhexdan waxay leeyihiin 2 midab. kuwan xirxiran dhexda ku jirana waxay leeyihiin 1 midab. xalinta ugu dambeysa oo la rabo in la xaliyaa waa in dhinac walba la helaa midabkiisa. dhanka waa inuu noqdaa marka cagaar. xalintiisii macnaha inaan ku xalinahay waa inaan cagaarka qaybtiisii wada keennaa si uu u helo. waxaa la mid ah inay midabada kalena sidoo kaleeta u buuxsamaan qaybtii ay leeyihiin. marka bilowga hore marka uu qasan yahay lix geeslahan Rubikska 6 geeslaha Rubix marka uu qasan yahay waa in aan fiirinaa qaybteen noogu fudud xalinteedii. ma jiro sharci sheegaya midabka laga bilaabi karo. qofku wuxuu dooran karaa midabka uu rabo inuu ka sameeyo ayuu ka bilaabi karaa. waxaana jira algorithmyaal kala duwan. algorithmna waxaan ku macneeyey afka Soomaaliga hab howl fulis ama hab howlgalis. habkaasi howlgalista ah waa ay kala duwan yihiin. waxaana macquul ah in 2 qof 10 qof
ay u kala xalin karaan noocyo kala duwan oo midna la mid ahayn midka kale. midda aan hadda inta idinkugu sharxi doono waa midda aan isleeyahay amay tahay qaybta ugu fudud samaynteedii, inkastoo ay jiraan qaybo kale oo ka fudud. tan waxaan ka wadaa qayb fahmisteedii. waxaana jira tartamo ku saabsan rubik lixgeeslaha rubiks oo lagu qabto adduunka qaybihiisa kala duwan, iskoolada khaasatan ardaydoodii waxoodii loo qabto. inkasta ay qaab ahaan u muuqato wax madadaalo uu qofkii waqti isaga dhumiyo, laakiin tan kalena waxaa jirta in ay siinayso maskaxdii ka shaqayn tiro badan inuu qofkii xasuusto hab howlgelistii ama howlfulistii aan hore usoo sheegay algoritmyaashii kala duwanaa, iyo fahamka midibada midib kasoo horjeeda qaab wareejintiisii. hadduu qof isleeyahay engineer qaybta dhismaha ah noqo, waa qasab ma aha, laakiin de waa u sahlaysaa inuu fahmo, khaasatan muddadan hadda aan ku jirno ee barnaamijyada kombiyuutarada lagu jiro lagu isticmaalo. bal hadda waxaan isku daynaa qaybta ugu horeysa in aan doorano bal qaybta hadda cagaarka ah. qaybtan cagaarka waxay noo xigtaa kor, marka waxaan isticmaalaynaa kor. dhankan waxaa noo xiga midig oo ah midigma, dhankan bidix ba, dhankan waa wejigan hore. marka waxaan leenahay erey aan soo gaabin oo ah weji. waxaana jira qaybtan hoose oo iyadan aan usoo qaadan doona ha. hadda waxaan soo saarnay qaybta dhabarka waa iska daynaynaa. waxaan samaysanay ilaa iyo macnaha de muxuu ahaa 5 xarfood oo aan usoo gaabinayna qaybaha ay kala yihiin, si aan algorithmkii ama hab howlfulistii aan ku talagalnay inoogu sahlnaato fahamkeedii. marka hore waxaan haysanaa qaybtan kore, qaybta midig ma kore oo ka ah, bidix oo ba ah, hoos oo ha ah, iyo qaybtan wejigan hore oo ah weji. wareejinta aan kala wareejin karnaa qaybta midig haddaan fiirno waxaan wareejin karnaa dhankaas ama dhankan. luqadda ingiriiska waxay yidhahdaan clockwise oo dhanka saacad wareega ah, ama counter clockwise oo ah kasoo horjeedkii saacad wareega. clockwise, counter clockwise, saacad wareegi iyo kasoo horjeedka saacad wareega waa la mid. qaybtan wejiga hore iyadana waa saacad wareegeedii. waxaan wareeganaynaa sidii anagoo bool xirayna ama fur dhalo xirayna. dhanka waxaan wareeganaynaa midig waa clockwise, counter clockwise waa kasoo horjeedkii. haddaan idhaahdo marka waxaan wareejinaynaa kor keliya anaan waxba ku darin, waxaan wareejinaynaa qaybta caadiga ah oo saacad wareega. haddaan idhaahdo midig waxaan wareejinaynaa dhanka midig oo ah saacad wareega. laakiin haddaan rabo inaan midigta u wareejiyo dhankan kale oo qaldan oo kasoo horjeedka saacad wareega ah, anti clockwise ka ama counter clockwise ka ah, waxaan leenahay macnaha dee muxuu ahaa kasoo horjeed midig. kanna waa kasoo horjeed weji, kasoo horjeed kor. dhankan bidix maadaama uu dhankan kaa xigo xoogaa haddaa dhanka midig loo fiiriyo waa ka yara adag yahay, laakiin kasoo horjeedka bidixda waa dhankaas. bidix keliya haddaan idhaahdana waa dhankan. qaybtan hoose waa adoo bool ka xiraysid hoos ama fur dhalo hoos ujeedo oo hoosa ka xiraysid, xiritaankiisi waa caadiga waa kaas, waa hoos. haddaan idhaahdo kasoo horjeedka hoosena wuxuu aadayaa dhankan bidix. marka hadda qaybta ugu horeysa waxay u badan tahay in uu qofku uusan u baahnayn in uu algorithm isticmaalo haddii waxaan ka ahayn hal meel. hadda waa inaan helnaa, waxaan haysanaa cagaar oo dhexdan ku jira, waa inaan u helnaa cagaar afartan dhexena waa inaan keennaa cagaar kor xiga. cagaarkan kor xiga naguma filna inaan waxaa jirta 4 cagaar, laakiin naguma filna inaan dhahno cagaar keliya kor aan keenna qaybtan kore. waa inaan u helnaa cagaarkaasi sii socodkiisa. cagaarka inta keeni doono waa inuu noqdaa mid wataa dhinaca kale liimi. cagaarka inta keeni doono waa inuu noqdaa mid wataa dhinaca caddaanka. si aan saas ugu fiirino hadda waxaan fiirinay bal cagaar ma jira hoos jira. waa kan cagaarkan hoos yaan soo qaadaynaa, waxaan u wareejinay dhankan kore. wareejintani tan wax sharciya ma jiraan, qofku waa inuu indhihiisii uun raacaa uuna fiiriyaa keenaa. waxaan keenay cagaar inta taagan, laakiin markaa inta sii raacin waxaan aragnaa inuusan noo joogin meeshii aan rabnay, oo aan rabnay qaybta inuu jaalaha la wato. hadda waxaan sameynaynaa inaan wareejino jaalo. caddaanka maxaa kasoo horjeeda jaalo, waxaan u wareejinay ilaa dhankaas. markaan wareejino aan fiirino waxaan arkaynaa in cagaarkii inta noo samaysmay haddana uu jaalihii lasii socdo. kani waa toosan yahay, dhibkuma qabno, waa okay. hadda waxaan raadinaynaa cagaar kale. cagaara inta noo yaalo waa inaan koraan geynay. markaan geynay kor waa inaan fiirinaa cagaarkan xaggee intuu usii socdaa. wuxuu usii socdaa qaybtii liimiga, iyadana macnaha dee muxuu ahaa waa sida aan rabnay, waa okay. hadda waa inaan raadinaa cagaar kale oo jira. waxaan sii wadnay kan cagaara inta noo yaalo, waxaan keenaynaa qaybtan kore. markii aan keenno cagaar